baraha bulshada runtii aan waxaan ku arkay dad shacab shacabka hadii jeer deey in madaxda iska aanantaan amba ila hadla de way iska jirta horta anuu madax baan u nahay hadan xisbi kulmiyaan hay masuuliyintiisa heer gobol iyo amba heer qaranba waxa weeyaan deegaamadayada iyo dadkayaga waxa weeyaan xukuumadu waxay dadka kala u qabato unbay waxa weey deegaamadayada inay u qabato haday noqoto ceel biyoodo wala amsal ala maxamed ay noqoto in waxa weeyaan dhaamam la dhiso haday noqoto mch goos waxa weeyaan mch haday noqoto iskuul noqoto haday seela noqoto iyo haday magaalo muumin noqoto haday bedreema noqoto iyo haday farweyna noqoto waxa weey waxay bulshada kale ay qabto unbaan la qabnaa dabcan waxa weey wasiirad wasiirjiro abi abdi oo halkan waxa weeyaan runtii dad shacab oo ma taqaana de anuu laftigeygu shacabku ma jawaabo hase aatay waxa weeyaan qofka in warbixinti fiican ay wixii fiican uu qofku qaranka u qabto in laga gudbiyo waa waajib anagana saaran Yurub abi abdi waxay ku suntan tahay horumarka dalka higsiga qaranka waxa weey waa qof mujaahida oo dalka u soo halgantay oo guri u qaatay maanta qalin bay u qaadanaysaa ay ku difaacaysaa hadii goorna waxa weey qof maaha lagu tilmaami karo xitaa qabiil maaha waa qof qaran weey waa qof markan deegaan haan aan weegano aanu ku kalsoonahay waa qof noo hoggaana waa qof dhalinyarta isku xidha qof bulshada arrimaha bulshada ka shaqeysa horumarka deegaanka ka shaqeysa tii ugu dambeysay wacyigelinta bay ku jirtay waxa weeyaan marka dadka waxa weeye miidiyaha ka hadlaya weliba ninka miidiyaha ka hadlay uu ku gafay personal attack buu sameeyey khalad buu sameeyey marwo qaranba wax ka sheegay waxa weeyaan taasina ma aha mid aanu caadi iyo dhaqan aanu lahayn ninka inaad arkay waxa fiican inuu caqligiisa ku socdo maskaxdiisana maamulo mas-uulsha Yurub Abiy Abdi waa mas-uul ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi waana mas-uul u soo halgamay dalka waana mas-uul deegaankeeda kaafiday kana soo baxday waxa weeyaan laakiin isagu de waxa weeyaan kulmiyaha wax ka sheegayo uu ku khaldan yahay kulmiye waxa weeyaan reerku waa kulmiye kulmiye uu baan dalka wax gashaday anaga mar walba leh anaga iminka garab taagan ninkaas waxa weeyaan xogta iyo xogogaalka reerka xitaa war uma hayo anuu ninkaa xitaa maanu kulmin ismanaanu arag xog iyo xogogaal uma hayo marka waxa weeye haddaad mas-uuliyiin kulmiyaad wax ka sheegayso dee adara noo kaalay baanu ku leenahay aniga wax naga weydii baanu ku leenahay waxaan u malaynayaad kaalintaada xisbiga ka soo bixi weyday horeba waad ugu jirtay inaad ka soo bixi weyday marka inaad arrimaha beesha aad afkooga ku hadasho waa arrin gef ku ah waayo beesha waxa afkooga ku hadli karay cidda matasha matalaada dhabtina waa dhaqanka weeye marka dhaqanku ayaa arrintaas u taalaa mid dhalin u taalaa dee maaha adar maanta qabiil waa laga baxay qaran baa loo gudbay qalin baa lagu shaqeynayaa maaha maalin waxa weeye qofka waxa weeyaan alaam sal calaa maxamede dee laga amaamiirtiisa iyo afkaartiisa siyaasadeed maaha mid dibadda la keeno anuu markaa waxaanu qabanay amba xukuumaddu qabatay amba wasiiraddu qabatay maaha mid aanu halkan ka sheegayna waa mid ku xusan deegaankii deegaanka dib ugu noqon ku leeyahay madaxda la shaqey baan ku leeyahay waxa weeyaan xukuumaddaada la shaqey haddaad xisbi kulmiyana waxa weeyaan ayibna muu eriyin ayibna muu diidin xusba kulmiya ayuu garab taagan yahay waa xusbi qaran waa xusbi la wada leeyahay maaha xusbi reer ku suntan maaha waxa weeyaan ciddii la shaqeynaysa dee garab taaganna dee wuu garab taagan yahay dee ciddii kale adeer waxa weeye waqti looma hayo lagu wada hadlo marka waxa weeyaan haddaad xog doonayso geedka kaalay xogta kaa khaldan ma filayaa haddaad xog doonayso geedka kaalay dabcan anuu mid waan qabaa waxa weeyaan midkaan qabaa waxa weeyaan madaxweynaha waxaan halka fariin uga dirayaa in waxa weeye madaxweyne waxa lahay 1-3 sano waxaanay dadkani ka cabanayaan wax kale maaha 1-3 sano ayuu kaftanku madaxweyne naga xidhnaa waxa lahay madaxweyne qaran habar wadaag inaad kaftankaan u furtaanu jecelnahay waxaanu jecelnahay inuu waxa weeye somaliland dadkeeda kuwada dhaqan aanu beel oran maayo dadka ku dhaqan si wax u helaan inaan u helno xukuumadda kuraasaanu ka helno waa rajeynayaa madaxweyne waxaan ku leeyahay kaftankaanan oo furo wasiir buu waxna sii biidmilaahi kariim yurub darka noogu jirtana wasiir nooga dhig baanu ku leeyahay xubnaha kale dowladdana yaanu ka qaday runtii maanta tusaale iyo dardaaran ayaan doonayaa inaan shacabka halkan u mariyo shacabka laascaanood ee sharafta leh ee aan jecelnahay ee somaliland ah ee waxa weeye runtii dee qaranka ulkimtiisa iyo abuuritaankiisaba waa shacabkii ugu horreeyay runtii qaranka waxa weeyaan inay somaliland gooni isku taageeda ay jamhuuriyad madax bannaan noqoto waa shacabkii waxa weeyaan uu hiloobay ee u haneeyey runtii waa dadkaygii maanta somaliland laguma tilmaami karo maalin qabiil iyo maalin shaqsi leeyahay laakiin waa waxa weeye somaliland waa qaran waxaan anagu rajeynaynaa waanu doonaynaa inay qadar oo kale ay noqoto oo koobka adduunka ay marti geysa nabadda taalla iyo nimcada taalla iyo horumarka ballaadhan waxa weye runtii ka socda cid waxa kii naga dhintaana waa kenya shacabka aad baan uga tacsiyadeynaya runtii waxa weeyaan dhimashadii
وحويان يجريه كل عاية كلا تدنبي and رنتي قف سمالا كمغن ووحويان رنتي كدن تومويان